dhinaca kale youtube waadkan dhegaystayaal, halkan waxaan idinku hayaa waa baafin. Hadda waa baafin talow, maxaa la baafinayaa? Ma aha dadkii lumay, laakiin waa haddana qof lumay oo la waayey oo la doondoonayo oo qof kale aad u jecel yahay oo uu haddana tilmaamo ka bixinayo astaamaheeda, waxa lagu garanayo wanaageeda. Malaha gabadhaasi wada garate ee waa gabadh la magac baxday kor dahab, mid hore loo arkay ma aha gabadhani. Ninka ay ka maqan tahay ayaynu u dhaafi doonaa faahfaahinta inantan la yaabka leh ee aan hore inoo soo marin. Aan idin sheegaba ee waa ninka abwaanka ahe Axmed Awgeedi oo aan weydiiyey bal gabadhna kordahab la yidhaahdo tumay ahayd. Sheekadan iyo maase ka dambaysaba oo toddobaadyada soo socda aynu halkan ka sii anbaqaadi doonno. Waa kan Axmed Awgeedi oo inoo haya. Haahey, waa sidaad maqasheene, kordahab waa dhabeel qurux iyo qiimo lagu majeertay araggeeda naadir ah, hase yeeshee habeen niqaabku ka duulay iftiinkii ka baxay wejigeeda dunida ayuu maansheeyey, oo sida hilaac roob noolaha ashqaraar iyo nadaraadar ku riday, dadkuna mooday gudgudo roob oo arliga miray. Haddii tartanka quruxda dharaarun loo ballami lahaa oo dayaxa xidigaha iyo cadceddu soo xaadiri lahaayeen, kordaha baa shiiqin lahayd. Inan rag sida uu dhan yahay gashaantida ayuu baadigoob ugu jiraa madax iyo manjaba, darteed bay dhaqalmeen. Dayaxa gacmeedada hawada sare maaxayaa, ha moodin inay wax kala bacsanayaan ee waxay u saqaafayaan. Waa yaahinta kordahab. Waxaan ka mid ahay intay darmaantu maan qaaday diin baan waraaq culus ugu dhiibay oon ku uri booga gacanta ka geli, hase yeeshee raq iyo ruux jaan iyo cidhib meel udhagee ma hayo. Baarlamaankan cod suu geeyey oon ku uri gacalayaal arrinkayga ajendaha laga dhigo oo ha laga doodo dhegsi jaaqlayma siin. Saxaafadda lafteedu way hakaratay, looyarada iyo qareenadu maalin qura imay hadlin. Haddii aan nasiib u yeesho oo kordahab uri noqoto casuumadda iyo allabariga aan sameeyo jin insi dugaag iyo baalali inta uga dhergi lahayn. Haa, waa sidaase inantaasi habay diidii idiidi mayse nin kaloo agteeda soo mara ma ogoli ragow yaynaan istin. Waa kordahab, waa kordahab. Haye, markaa Axmedow ay kugu dhacday in waxaa soo ilaa diin ilaa iyo baarlamaan ilaa saxaafad ilaa cid walba ay arrinkaagii dhig u dhigi waayeen, maxaad micinsatay? Dehalaburka waa la yaqaanaayo, haddii uu arrin garan waayey xagga suugaanta ayuu kacaayey. Bal aynu dhegaysanno kordahab maansadii aan u tiriyey. Geedkii dakanada badnaa wuxuu dibi rootiyaba anigu idankaadhiyey, ma dooxaa sheekadadan? Dadkaba gabadhaan jeclaa maxay igu diidan tahay? Malaa waa laygu diray ilay dumarkaama naxo, haddaad u dasheegatana ilay way kugu digtaan. Duqaydiiyo guurtiday miyaan erga loo dirayn dood iyo ajendaha ku dara? Dhambaalkan diinka faray dawaaddaan idhi u gey, miyuu daayacay tolow? Mise wuu daalayo dhir iyo damal buu hargalay? Mise daacu dilkii ris iyo deegaan baxdiiyo carmuu weli daaqaya? Ilay tala waa darmiyo deebaan lagu nool yahee, cabbaaraan duqulaaliye haddaan dahab idilu tumo dunyo maal badan ku qubo, ma way soo daqaqanteen? Haddaan duqii dhalay hollado waaye hadiirka uga qaado, ma wuu igu soo dareen? Haddaan culimada digrida waweyn iyo dibi u qalo, haddaan duco soo guntado, ma way ii soo dabcayn? Ergadii way daashayo dacfaalkama soo socdee? Haddaan isdamdamo u tago, haddaan beer la xawsi dadan sidii buudhari durraanto, haddaan mahmah da'weyn, haddaan sheekada ku daro, haddaan maaxdii u dego, haddaan durdurrada cishqiga wadaanta haddaan u daro, ma way soo dununucdeen? Layligu waa dida hayaa war buu daafigu sidaa, dadkana qaar baan xansaday damaacina wuu jiraa, raggana dumar lagama karo. Intuu liilallow u daaray, intuu dawdabay hallaasi, intuu dooyeystay haanka, intuu laabteeda degay malaa wiil kalaa dabraday. Darmaanta ninka iga dhacay ninkaa duufsaday jacaylka, haddaan dirir dhaba la galo, haddaan daankaa ka feedho sabaaxad, haddaan u daadsho miyaa dembi laygu qaadi? Dagaal waa laga bogsaday, dadkana xeer baa dhaqee. Haddaan dowladaha ku eerto, haddaan dacwadayda qoro, haddaan militari dalbado, waa degdeg loo xidhin. Aad buu mahadsan yahay Axmed Awgeedi toddobaadka dambena kordahab iyo raadinteeda iyo waxyaabaha uu kordahab ku xushay iyo waxa uu samayn doono sheekadaasi ha u daymo laalina haddii ay baydmo.